aqoonyahan maxamed xasan caabi oo real t v kula hadlay hoteelka nasteexe ee magaalada burco ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dheeriyey cadaaladda iyo sinaanta ka jirta waddanka somalilan iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha somalilan u qaybiyey xilalka xukuumaddiisa aqoonyahanka hadalkiisa sii watay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay tixgelinta muwaadinka iyo qarannimada somalilan isla markaasina uu qof kastaa mudan yahay qadarintiisa kuma hadlayo af qabiil oday dhaqameed caaqil suldaan garaad ugaas iyo boqor midna oo maba ihi mana matelo xisbi kale u hadli maayo oo waxaan ahay kulmiye xisbilxaakimka talada dalka haya waxa aan ku tiraabayaa aragtidayda shaqsiga ah waa shacabkayga somalilan ee ku dhaqan ceelaayo ilaa iyo lawyacdo buu hoodleeya ilaa karin inta u dhaxaysa eh anigoo ka mid ah dhallinyarada somalilan waxaan muddo ku siman 9 sano ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gaar ahaan waaxda tacliinta sare kastoo aanan ku qabin dhaqaale loogu xusho iyo dheef qoysquuto midna haddana waa aan ku niyad samaa oo waxaan isu arkayay in dalkayga aan u adeegayo tabashadayduna maalin uun turxaan beeli doonto oo maalin maalmaha ka mid ah aan qaban doono mas-uuliyad kale oo qaran iyadoo hammigaygu ahaa inaan hayaanka togan ee qarankani hore ugu marayo hareerta ka raaco waxaan naawilayay kuna naaloonayay in xilalka qaranku yihiin meerto waxa aan ku riyoonayay somalilan somalilan ah somalilan maalinba maalinta ka dambaysa horumar gaadha somalilan la wada leeyahay dadkuna doonqura wada saaran yihiin somalilan aan loo abtirin ee loo aqoon tiriyoba somalilan waa dowlad deegaankeeda ilaahay makansiiyey qabiilo isku diin iyo isku mid ah qabiilo ka dhigan hal qoys hase yeeshee u qaabaysan gobollo isku dhafan mudane madaxweyne waxaad talada dalka haysay muddo ku siban 8 maalmood waxaad xilal u dhiibtay mas-uuliyiin gaadhaysa 2 iyo 60 xubnood waxa aad beesha dhexe u magacowday in ka badan 4 iyo 6 xubnood halka beelaha darafyadana aad u muqduraysay wax ka yar saamiga aad siisay xubnaha beesha aad ka soo jeedo oo aad u magacowday 16 mas-uul mudane madaxweyne beelaha darafyadu nidaamka dowladnimada somalilan waxa ay kaga mid yihiin dareen marti ah dookh walaac leh iyo damc quus ah gaar ahaan gobollada bariga somalilan waana qalad jira oo qorshe u baahnaa mudane madaxweyne waxaan ka mid ahaa dadkii dadaalka badan geliyey sidii aad talada dalka ugu guulaysan lahayd waxa aan ku dooranaynay aniga iyo kumanaanka kale ee aamuska igula dareenka ahi inaad somalilan ukun ama beed ka dhigto oo aad sida beedka u dhowrto una xaq soorto laakiin somalilan waxaad ka dhigtay basal waana aad sii kala dhishay basashii xilalkii aad xilligaas xustay waxaa ka mid ahaa daakhiligii xaakimkii sare xeer ilaalintii iyo taliye ciidan haddaba mudane madaxweyne maanta oo 2 iyo 60 digreeto aad soo saartay 16 ka mid ah ayaad siisay beeshaada xilalka ay hayaanna waxaa ka mid a wasiirkii arrimaha dibadda taliyaha ciidanka qaranka guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaanka guud taliyaha ciidanka dabdamiska hantidhowrihii guud ee qaranka madaxtooyadii taliya ku-xigeenkii ciidanka baliiska guddoomiyihii xisbiga kulmiye iyo intaa in ka badan oo aanan halkan ku soo koobi karayn waa la yaabe mudane madaxweyne 23 sano ka hor wixii aad ka qaylinaysay miyaa maanta kula saxsanaaday mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad hay-adaha ku shaqada leh oo wasaaradda arrimaha guduhu ugu horayso amarto in ay igala wareegaan aqoonsigayga dalkana iga mastaafuriyaan mudane madaxweyne waxaan si gaara kaaga codsanayaa in lay mastaafuriyo dalalka dariska ah sida kenya jabuuti itoobiya iyo soomaaliya si aan uga mid noqdo 10 milyan ee qof ee bilaa dalka ah ee caalamka dacalladiisa ku kala nool stateless people mudane madaxweyne intaan dalka layga mastaafurinna waxaan kaa codsanayaa in laygula dhaqmo xeerka caalamiga ah ee u yaalla dadka bilaa dalka ah ee UNHCR-ta ee la ansixiyey 28 Sebtembar 1944 lana hirgeliyey 26 Juun 1960. Maxamed Batan Gabalax, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Aerial, magaalada Burco.